xubno ka mid ah guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 culimaadiin dhakhaatiir ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ku qabtay kulan ay bulshada kaga wacyigelinayaan khatarta cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelan karo bulshada. Waxaana u soo jeediyay dadweynaha reer Soomaaliland sidii cudurkaasi la iskaga ilaalin lahaa loona kala fogaan lahaa iyadoo la qaadanayo talooyinka ka soo yeedhay wasaaradda caafimaadka iyo fariimaha kala duwan ay soo diraan dhakhaatiirtu. Intii kulankaas socdayna waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah dhakhaatiirta iyo culimmooyinkii halkaasi ku sugnaa, iyagoo fariintan dirayna waxay yidhaahdeen: sababtan meeshan u nimidna waxa weeye dhibaatada ina haysa oon weli dadkii dareemin wacyigelintii amaba ay u qaateen iyagu cudurku inaanu kuba dhacaynba, saasaa keentay oo duruuf ka dhigtay dhammakhaatirtii iyo culimmadii iyagoo isku dhafan bal ummaddii inugu sheegaan sida ugu habboon ee cudurkan looga hortagay. Cudurkani ma laha daawo, walidii wada sheego waa maqasheen, weli tallaal looma sameeyo waa ka warhaysaa. Marka alwaqaayatu khayru min cilaaj, waad ka hortagga ka fiican daaweynta mar haddaan dawoba lahayn. Da wixiinu ka hortagno ee udur ugu waajiba dhammaanteenba si aynu isu badbaadino. Alaya ummadda, waxaa jira dhowr iyo konton wadan oo Islaama waar waxay iyo sameeyeen sheekha Xuseen Sacuudi wuxuu sameeyey masjida nabawigii, beyt xaraamkii, alqudus, iyo masaajidadii kale oo dhan. Marka waxa islaamku ay sameeyeen halkiinu ma jirto islaam, mid kale ma jirto. Aynu waxaynu isku dayeyno aynu saynu loo hortagin lahayn cudurka, dadkeennana aynu u badbaadina. Waxa keliya aan haysanay waxa weeyaan ka hortagaa sida nadaafaddaas iyo kala durgaas weeyaan. Marka taasina dhibaatadana hortaagan dadka waxa weeyaan dadkoo dhegaha jufaystay qaarkood, oo markaa bal dhegihiina furo oo dadka bal dhegaysta oo dee qaata waalada ama culimmada iyo dhakhaatiirtu ba idiin sheegayaan. Axkaamta Islaamka waxaad ku arkaysaa iyadoo la leeyahay dhakhaatiirta aqoonta u leh la weydiiyo mar kasta oo arrin caafimaadka lukulihi ay timaado. Diinteenu waxay ina faraysaa in dhakhaatiirta la weydiiyo oo looga dambeeyo. Laba dhakhtar oo lagu kalsoon yahay markay arrintaa qeexaan ayaa lagu dhaqaaqayaa bay diintu tiraahda. Waxaa daba loo baahan yahay walaalayaal 4 dhakhtar oo aqoontooda iyo shaqadoodaba aad iyo aad loogu kalsoon yahay oo dowladdeenu inoo soo xushay iyaguna naftooda ku deeqay oo ummadoodaasi inay u khidmeeyaan u huray ayaa inala jooga. Fariinta ay soo gudbiyeen caafimaadka ummadda waxaana farq qaadan culimadeenahay in aynu si dhaba u qaadano oo waxay nooga degayaan aynu ka feejignaano. Diinta xaggeeda markaynu ka hadlo hawshan Ciise iga horreeyey oo ka hadlay waa sidaa u sheegay, horena aan u sheegnay, waxa weeye diinteennu waxayna amraysaa oo ayna faraysaa iyadoo kalsoonidii iyo caqiidadii iyo tawakkul cala allah in ilaahay la tala saato, ilaahay wax walba isagu uu qadaro ay tahay caqiidadeenna aynu ku taagannahay, islaamka aynu ku nahay. Waxaa haddaan layna farayaa inaynu wax qabsano aba wax ka hortago. Asbaabtu waa laba shay, wixii nafci ahee aad doonaysa inaad qabsato asbaab aad u raacaysa aad ku qabsato, wixii dhibihi aad ka hortegaysana asbaab aad subxaanaha ka hortegayso. Nebi Muuse haddaan eegno bad baa ka hortimiday, ilaahay wuxuu karaayay inuu badda kala kaxeeyo, laakiin waxaa la yidhi sababta la kaaliyo ul baaliga ku dhufo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu karayay inuu badbaadiyo isagoo quraysh eryareyso god buu galay. Wuxuu godka u gelayay inuu naftiisa badbaadiyo, ilaahayna waa ku xidhnaa. Markaa marka laynala hadlayo ee layna leeyahay caafimaad ahaan ee diintu nagala hadlayso, ilaahay baynu ku xidhan rumaysannahay, asbaabtana waa inaan la nimaado. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka diinta iyo ooqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed oo dhankooda fariintan wacyigelinta bulshada u soo mariyay hawada. Hadana wasaaraddii warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta labada qayboodba dadkii ugu ka mid ahaa dadkii ugu aqoonta badnaa, hadday diiniyan noqotana way idinla joogaan, hadday dhakhaatiirtii waddankan yihiinna way idinla joogaan.
بل waxaa loogu tala galay in dadka dhangaagaaraha oo caafimaadka aqoonti isagoo aan aqoonti darsin ama qaadan wuxuu doono iska oran kara mararka qaar deedinta ugu dheerana dad bayd gaabi waa jira ama sheekh duure hawadaade cid ay ku haystaa waa jiri kara marka inu ummadana loo iftiimiyo waxa diinta islaamku ka qabto cudurrada faafa iyo cudurka naftirkiisa xagga dhakhaatiirtuna inay si scientific dadka wax ugu sheega isma diidana ku dhaqankeena diinta islaamka iyo cudurka sidaynu isaga ilaalin lahayn wax isdiidaya ma marka ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada iyo baaqiyada kale kala duwan sharciga ah intaba ilaahay dadka ku hanuuninaya uu ku toosinaya marka haddii shareecadii iyo kitaabkani diinteenii waxyaala fara badan oo runtii loo baahnaa inay dhowrno mujtamaceenu dulmigii iyo dhowris la-aantii iyo maxaa ku xadgudubkii nafta ku xadgudubkii maxaa kula jaarka ku xadgudubkii nolosha oo dhan iyo maqal la-aanta amba dhaga adeega intuu waxa weeyaan runtii waxyaala shareecadii diidan tahay diintana la ogolayn oo macaasi ah sidaa darteed ilaahay weyna toosinaya waxlay soo laabta iyo soo noqda halkan runtii culimmadu waxay nagu beyaamiyeen inaynan isdiidanayn shareecada islaamka iyo talooyinka caafimaadka ismaan axmed ismaan saabti fargeysa.